caasimadii labaad ee aan dhex dheerno wadada dahar ilaa sheerbi isku xidha waa 3 km sheerbi ilaa xingaroon iyo wadada sheerbi ilaa xigarool oo dahar ilaa sheerbi ee wasaaradda arrimaha gudaha ay mashruucaas kharashka sabixin doonto inta kalena hadda isku tasi aynu ama aynu ku bixino ama madaxweynuhu meelun ha saaray hadii la ilaahay weeye marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc ugu horreeyay wasaaradda arrimaha gudaha fulinayso dahar laga dhagax dhigo mar kale waa bogaadinayaa dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha maanta bilad baan siinayna insha allah sababta waxaa weeye boqolkii guri iyo qaybtii faceki koowaad ee wadada oo ah sheerbi ilaa dahar in iyagu ay lacag waxaan baranay $3 million oo infrastructure kaga qayb qaadanayso dabcan inta kalena waa dhammaystiran anaga dhammaystiri doona ilaa xingalol haddii ilaaha yidhaahdo marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday cidii diraya u malaynayseena waxa weeye waa dhab weeye maaha wax sheeko maaha sheeko maaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo nooc walba golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaantood aada iyo aada baanu ugu hambalyeynaynaa booqashada ay ugu yimaadeen iyo inta ay nala joogeen iyo inta ay joogeen shaqada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay qabteen mashaariicda runtii gobolka ay soo gaarsiiyeen oo ballaaran intaba waa uga mahadcelinaynaa